qayb kale oo ka mid ah dhibanayaasha muddada fog ee aafada qaraxii 14 Oktoobar waa carruurta ku agoontooday qaraxaasi, kuwaasi oo badankoodu ay mid ka mida waalidkood ku waayeen qaraxaasi, qayb yar oo ka mid ahna labada waalidba ay ku waayeen. Guud ahaan carruurta ku agoontooday saddexda qarax ee Zoobe, Naase Hablood iyo xarunta booliska waxay dhan yihiin 2,306 qof, kuwaasi oo 1,547 ay yihiin carruur aan weli qaan gaarin. 1,398 ka mid ah carruurtaasi aan qaan gaarin waxay ku agoontoobeen qaraxii Zoobe. Guddiyada taakulaynta iyo tabarucaadka gurmadka qaran ayaa aruuriyey lacag ka badan $4 milyan, waxayna lacagtaasi gaarsiiyeen qoysaska iyo dadka laga baxay iyo weliba kuwii ku dhaawacmay, iyagoo siiyey lacago u dhexeeya $300 ilaa $1,000. Cabdulaahi Maxamed Shiruuc waxa uu ahaa guddoomiyaha guddiga taakulaynta iyo tabarucaadka ee gurmadka qaran oo loo magacaabay taakulaynta dadka ku waxyeeloobay qaraxa iyo ehelada dadkii ku baxay iyo kuwa ku agoontoobay masiibadaasi. Carruurtaasi horta badankoodu 85% waxa weeyaan xamar, dadka degan ayay yihiin. Laakiin waxaa jiray carruur muxuu aa mataqaanaa dhinaca gaalkacyo jirtay, waxaa jirtay Baydhabo, Wanlaweyn ayaa jirtay, Qoryooley ayaa jiray. Marka waxa weeyaan waxaa jiray xataa carruur aanu si rasmiya xogtoodu u ogaan weynay oo diyaasbarada dadka yimid oo dhintay ay dhaleen ayaa jiray. Marka carruurta badankoodu waxa weeyaan Soomaaliya joogeen, dadkooda ayaana lagu taakuleynayay. Meelaan annaga carruurta ku ururinay ma jirto. Cid annagana soo wargelinay oo carruurtii agoonta ahayd meelaan ku ururiyana ma jirina ma jirto. Marka sidaas daraaddeed waxaan cid qaadinaynaa carruurtaasi inay la joogaan waalidkoodii haray ama dad ehelaa inay la joogaan. Sidaas ayaan annagu ku taakuleynayna, ma ahayn meel gaaran soo ururinay ma jirto. Maxaad u qabateen ilaa hadda loo qabtay qoysaska ay ka baxeen iyo carruurahooda? Waxa weeyaan waxaan annagu qabanay horta sideenaba waxaan qabanaynaa annagu waxay ahayd lacag baan helin. Lacagtaas ayaanu marba qayb siinaynay. Markii hore qoyska laga dhintay waxaanu siinaynay 300 oo aan yiri aaskii iyo muxuu aha mataqaanaa qarashkii ku galay iyo dawadii ayaa la siinayay. Qofkii dhintay iyo qofkii dhaawacmay ayaa laga simayay intii aan annagu soo gaarnay, intii aanu hayna liiskooda. Markii xigay carruurtii ayaanu waxaanu siinay haddana oo ahay 300 cunug kasta oo markaasi agoon ahaa oo ka mid ah 1,547 ka mid ah 300 aan siinay. Marka dambeydana waxaanu siinay 700 ayaanu siinay. Marka cunug kasta oo magaciisigaa fiqi anagu waxaan ugu talagalnay gaarsiinana waxa weeyaan $1,000 ayaan gaarsiinay carruurtii. Marka markii hore waxaan ka fakeraynay in dowladda iyo hay-adaha muxuu aha mataqaanaa khayriyaadka ama sabamasalka la isu tagtago oo carruurtan wax loo beeqaamiyo oo hay-ad ay soo baxdo annaga shaqada nagala wareegto. Taasina maysan iman. Sababtaas darteed ayaan waxaan u samaynay muxuu ahay inaan lacagtan dambe oo $700 aan u siina. Marka cunug walba $1,000 ayaan gaarsiinay. Guddigaasi waxay kaloo ku dadaaleen inay kafaalo qaad u helaan carruurta aan qaan gaarin ee ku agoontooday qaraxyadaasi, kuwaasi oo dhan 1,547, waxayna ballanqaadyo ka heleen hay-ado caalami ah iyo kuwo maxalli ah iyo weliba safaarado shisheeye. Hase yeeshee, ilaa haatan guddigaasi waxay ii sheegeen inaanay jirin carruur si buuxda haatan loo kafaalo qaaday haddii ay noqon lahayd waxbarashadooda iyo baahiyaha kale ee noloshooda. carruurtaasina waxaa ku jira 597 carruur ah oo guddigu ay u bandhigeen dowladda Soomaaliya si noloshooda iyo waxbarashadooda kafaalo qaad loogu helo. Walaahi culayska horta ugu weyn oo annaga awalwalka badan nagu hayay nolosha dadka Soomaaliyeed ayay lamid yihiin oo muxuu ahay kala duwan ama carruurta iyaga da-dooda ayay nolosha lamid yihiin. Laakiin arrinta oo walwalka gaarka a lahayd waxay ahayd carruurtaasi intoodii waxbaran jirtay inaysan waxbarashadoodii seegin. Lacagtii hore aan u reebnana waxay ahayd carruurtaa waxbarataa sidii muddo loogu sii wadi lahaa waxbarashadooda. Horta taasi way jirtay. Waxaa jiray oo kale carruur oo muxuu ahay markoodii hore ay hayeen dad ehela ah oo dadkii ehelaha ahayna ay dhinteen, waalidkoodiina horey oo usii dhintay oo u baahnaa markaasi in meel kale la geeyo ayaa iyagana jiray. Tiradooda aan annagu haynana ma badnayn, wax yar bay ahayd kuwaas. Marka arrinta ayatiinka carruurta ee dhinaca waxbarashada ayaa maaragtay walwal noogu badnayd. Marka waxaanu bilownay inaan hay-adaha samafalka iyo dowladaha qaarkood aynu xiriir la samayno. Matalan
eedan la yiraahdo qadar jaarati oo kaleeto waxay markii hore noo sheegeen in aan liiskooda siinay 500 oo caruur ah inay kafaalqaad u raadiyaan. Maxaa ay safaaraddii Imaaraadka iyaduna la soo xiriirtana waxay sheegeen in amiirkoodu amar ku bixiyay 300 oo caruur ah inay kafaalo qaadaan, iyagana liiskoodii waanu siinay 300. Waxaa kaloo jiray hay-ad kaleeto oo la yiraahdo Guddiga Gargaarka Afrika oo iyaduna u raadinayday 150 caruur ah, kontameeyo kaleeto iyo 150 naqoolo kale oo markiiba noo sheegtay inay adag tahay si wax ku helaan ayaan iyagana ku wareejinay. Marka caruur adiga 950 ilaa 1000 ayaanu ku talagalaynay markaan annagu shaqada wareejinaynay inay helaan kafaalaqaad waxbarasho. Ma heleen marka? Maya, weli ma aysan helinin. Waayo waad iska taqaanaa markii aan annagu ku wareejinay kabacdi ayay waxay u qorteen mashaariic meelihii wax ka heli jireen. Marka dhammaantood waxay ii sheegeen inaysan weli waxba u helinin. Marka caruurtaas dhammaantood 1,547 cid weli kafaalo qaaday waxbarashadooda ma jirto? Maya, ma jirto. Inta aan ognahay ma jirto. Dowladda Soomaaliya iyadu maxay idiin sheegtay markay noqotay kafaalo qaadka ama daryeelkooda kale? Dowladdu waxba nooma sheegin, laakiin markii aanu annaga shaqada gabagabaynaynay xafladii gabagabaynta ama soo xiritaankii waxaan ku qabanay xarunta gobolka Banaadir. Marka duqa magaaladuna waa joogay, dowladdana waxaa ka joogay ra-iisul wasaare ku-xigeenka. Waan u sheegnay intaasoo caruur ah oo caruur ku dhow tiradoodu 1000 ku dhowna in kafaalaqaad laga sugayo oo loo baahan yahay in lasii dabagalo oo iyaa dowladeed ay dabagasho, kuwa kaloo harana in dowladda laga rabo. Marka xogtaasina way haysteen oo warbixintii aan bixinay iyo codsi gaar ah oo aan ka codsanay in caruurtaasi dowladdu iska xil saarta ayaan anagu samaynay meeshaas aana noogu dambeysay. Marka caruurtaasi waxay ku sugan yihiin waxa dhibaatada guud ee waddanka jirta, caruurta lamidka ah ama dadkii horey u dhintay ama gadaal ka dhintay waalidkoodii waaye waxa ay ku sugan yihiin. Marka way dayacan yihiin, dabcan waxaynu u baahan yihiin in loo gurmado oo waxbarashadooda maaragtay la kafaalo qaado. Aad ayay u baahan yihiin sidaan malaynayno, laakiin annaga shaqada markii aanu joojinay oo aanu ka baxnay wixii ka dambeeyay warka mahayn. Qoysaskan laga baxay caruurta ku jirto mayay leeyihiin dad isku xiran ama urura ama u dhaqdhaqaaqo xuquuqdooda u dooda? Miyay leeyihiin oo maaragtay arrimaha sii dabagala? Ma intaan ogeyn ma lahayn, laakiin waxaa jiray dadku waa aad bay u kala duwan yihiin. Waxaa jira qoys 14 caruura oo adigu 30 caruura ayuu ka dhintay, laakiin markii dambeon ogaanay 14 ayaa qaangaar aan ahayn. 4 hooyo ayaa kala dhashay. Marka waxay kala joogeen Kismaayo iyo Muqdisho ayay kala joogeen. Marka dadkaasoo kaleeto way adag tahay in ay dad u dooda caruurta haddaysan helinin ay iyagu amasadaana ka baxaan. Marka yani dhibtii weyneyd oo dhacday waa cid waliba hibala-aan fariistay. Marka meeshaasi waxaa loo baahnaa waxay ahayd hay-ad inay soo baxdo oo hay-ad dowliya ah ama wasaaraddan masalan gargaarka oo kaleeto ama hay-adaha kaleeto ee caruurta daryeela ay soo baxaan oo iyagu ay u sameeyaan waxay inay u qareemaan oo ay u doodaan ayay ahayd. Laakiin dadka dhibaatadaasi ku dhacday is-urursi iyo muxuu ahay inay wax samaystaan iyo aad bay u adkayd. Dadka dhib weyn baa gaartay. Tirada guud ee dadka loo sameeyey gurmadka waxay dhan yihiin 3,356, kuwaas oo isugu jira eheladii dadkoodu ay geeriyoodeen, kuwii ku dhaawacmay, iyo weliba dadkii ku agoontoobay. Maxaa dhibo mustaqbalka uga iman kara ciyaalkan haddii aysan daryeel waxbarasho, mid caafimaad iyo dee ku mid kale iskabadaaya aysan helin? Maxaa dhibo uga iman kara reerahay ka dhasheen iyo mujtamaca guudba? Wallaahi waxa weeyaan dhibta ku imaan kartaa waxa weeyaan waa horta dhib nololeed inay ku timaadaa dhici kartaa, dhib caafimaad ayaa iman karta oo weliba xagga dhimarka ah. Waxaa iman kara maxuu ahay inay caruurtan facood ka haraan oysan waxba baranin. Waxay noqon karaan dad u nugul in maaragtay dadkan xoogan dagaalamaya inay maaragtay ay qortaan ayay noqon kartaa. Waxay kaloo noqon karaan dad adigu maaragtay halis u ah waxyaabahan maandooriyaasha u ah ayay noqon karaan, weliba gaar ahaan kuwa aabihiina horey laga yaabay inuu u dhintay, hooyadoodna ay markii dambe dhimatay, oo dad ehelaa iskala jooga, dadka eheladaana aysan wax badan
oo ay noloshooda ku kafaalo qaadi karaan aysan haynin, laakiin uun ay cillada ka dugsanayaan. Caruurtan 1547 imisa labadii waalidba ku waayey dhacdadan? May jiraan kuwa saas? Way jiraan, laakiin aad bay u yaryihiin kuwa labadii waalid yareeyaan. Mahayo xogtaas mahayo, laakiin aad bay u yaraayeen kuwa labadiiba meesha ku waayey. Laakiin waxaa badan kuwa labada waalid horey u dhintay, mid u dhintay, kii kaletana uu hadda dhintay. Waalidiinta dhimatay ma ragga u badnaa mise dumar? Tiradooda miyaad haysa? Ragga u badnaa, ragga aad ugu badnaa maaragtaan. Dumarku 100 iyo 200 meelahaas qiyaastii inay ahaayeen ama malaynayaan. Waa garta. Marka maxay kula tahay bay sababta ay hay-adahani ugu guuldareysteen inay ballanqaadka ay sameeyeen oofiyaan? Horta adigu waxa weeyaan waan dareemi karnay markiiba waxay u baahnaayeen horta in xoog hay-ad dowliya ay u dabagashay. Hay-adahani waa hay-adaha Khaliijka ay ahaayeen. Hay-adaha Khaliijkuna waa nidaam dowliya ayay yaqaanaan. Runtii iska socday iyo waxyaabahaasi maaragta uma dhegan nugla waa mid waaye. Arrinta kale ee jirta waxa weeyaan khilaafkan Khaliijka oo isaguna yani dowladda hadda Imaaraadka oo kaleeto hawshii ay haydo dhan ayay ka baxday. Marka tan ma sii wadi karinin, waa dareemi kartaa khilaafkaasaa yimid. Khilaafkuna wuu saameeyey Qatarta. Xataa Qatarta waxaa la ii sheegay in dirida lacaguhu ay culays badan uu ka jiro inay jiraan, oo xataa caruurtii agoonta ahay ay hayn jireen qaarkood ay u la-yihiin maaragtay aysan u haynin lacagihii ay siin lahaayeen aan weli la keenin. Marka aniga waxay la tahay dagaalka Khaliijka, khilaafka Khaliijka guud ahaan, iyo dabagal oo dowli ah oo aan jirinin, labadaas ayaa ugu weyn baan umalaynaya. Hay-aduhu dee dabcan way qorteen inay mashaariic weydiistaan hay-adii wax siin jiray, laakiin waxay u baahnaayeen gacan dowladeed inay helaan. Dhinaca kalena waxaanu isku daynay inaanu la xiriirno mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya oo uu ku jiro xafiiska ra-iisul wasaare ku-xigeenka Mahdi Maxamed Guuleed si aan wax uga weydiino sababta loo fulin waayey ballanqaadyadii kafaalaqaadka ahaa ee loo sameeyey caruurta ku agoontooday qaraxii 14-kii Oktoobar, balse ilaa haatan nooma suurto gelin in mas-uuliyiinta dowladda aanu ku qancinno inay ka jawaabaan su-aalaha ku saabsan agoonta qaraxii 14-kii Oktoobar.